دولتنا وأقولها جران كاسدي فرماجة وكبحكر وحق الله أنا وكبحكر. madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo shalay laga hor istaagay inuu ka duulo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya xilli uu doonayay in uu gaaro magaalada Kismaayo ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay hooygiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxa uu faahfaahin uga bixiyay qaabkii wax u dhaceen iyo aragtidiisa ku aadan sida siyaasiyiinta uu ka mid ka yahay ay ula dhaqmayso dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaana dawladda Soomaaliya uu ku eedeeyay in ilaa iyo hadda wax raali gelin ah aysan ka bixinin xanibaadii lagu sameeyay diyaaradii uu doonayay inuu u raaco magaalada Kismaayo dawladda afar iyo 20 saac la soo dhaafay waxaan ka sugaynay inay ka garaabaan khaladkooda maxaa yar khaladka aniga la iga galay waa khalad qof kasto muwaadin Soomaali laga galay waxaan aad iyo aad uga xumahay cambaareyna go'aanka saaka la soo saaray oo reer Jubaland lagu cunqabatay وعدد الصوماليات حقيقة ليهن إن حلقة دونان سفران حلقة دونان أي كسفران صوم مقدسة حلقة دونان يوصل سفران متقنا مقدسي ماذا لا تقو مركب وحنلان هاي وشرع درو دولة وحلقها الشرع جيني احترام عدة كوبات والشرع يقول له حساب تماعي مواطن كماها ودولة الشرع يقول له دور هذا احترامي ويسمعنا هذا وحبايب دولة مجرد هداي نقط أنا اللي دورتي وحن ربان سمينا يا وحيفر يسا خط عن وناك سنين دولد مركو حن رباينا إلى كجوجة ماشي أكو سعودين شرع هرير مريسين كجوجته وحلدنكو احترامه وشرع محمد عبد الله فرماجو السوق هوتيل كان أنا يقف وجين دكان أحمد حتيل لجورجي مسوا بنتي محل لجورجي حكم لجورجي حسن شيخ إسلا هوتيل كان السوق دكان لجورجي محل لجورجي شرعي شرعي قفكي لو دورت هدو احترامي واد احترامي صورت مالاركا دنا Soomaali ugu majirto madaxweyne Sharif Sheikh Ahmed ayaa u soo jeediyay madaxda sare ee dawladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ilaaliyo sharciga waxaan rabaa nuqdo muhiim ah inaan u gudbo ma ogtihiin horta dawladda iyo aniga sharciga inaan u simanna waxaan u wadaa dawladda iyo muwaadiniintu sharciga u siman yihiin sharci dawladda waxa uu siinaa sharciga awood هي واجب أنا كان وحسينا أود هي واجب كمواطن هذو شرع يقول يا كسماية أنا هذا كسماية مال قارة مع الصومالي هذو يقول هاي دولتنا وأقولها قران كاسدي فرماجة وكبحكر وحق الله أنا وكبحكر وإيفا ما أنتم لنا هذو شرع يدي ده أسجنا وودي ده معناه وحنا ربعنا فهم وحلسكوها يا شرعية أفرت سنة مدحينا كم هلنا ده أنا وأقولنا لكن محوسة ما ينا مدحينا دولتي اسمحيك الشقينا وحكي شقينا وحشرعوا وقولي هذيك اللحظة مركب محادي عكر وحادي عكر دولتي بدنا بربرت محايا لي دل كان ولي دبوه الشيسين ربا يوحلي سكوجي هو عدك ودولتي مدف Soomaali بيس ونقدر مجران وأكتين سيدا حكسو ودني وحلقسو ودني ورتن تن بالفيري ورتن فيري Sheikh Sharif Sheikh Ahmed madaxweynihii hore ee dawladii kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku eedeeyay inuu doonayo inuu sii haysto kursiga balse qaabka iyo nidaamka uu marayo ay wax badan ka qaldan yihiin haddii madaxweyne Farmaajo madaxnimada jecel yahay xasan waa jecel yahay aniga waa jecelahay kuwa kale waa jecel yihiin laakiin ujeedadu waxa waaye in la ilaaliyo sharciga iyo dastuurka hada meeshaas xoogaa yar kaftan geliyo أنا وحنا هاي ننجب هذا أو وذا أو حال كيسة أو كتير مركّة ولا لنا أنا حكم ككله مركّة عن دور الشدة سمينا أنا تلوين بدنا وحيسوق جارين وروح عندي بس جريحة باش أنا هراء وصعب وحندها ما مسمينا لكن شيء غريب كواحد روح مراكن كيمدي روح كيمدي يوروب ولا صدم سنة سوجوه إنه معلم والبشر على قرب مرة arinta sarin la aqbali kara ma aha ninkii iska fadhiyay ama ilmihiisa u shaqeysanayay dalnabada ee marka dalka la isku hagaajiyay la yiri ku soo dhawo lagu doortay ee garbaha laga istaagay maanta laga ma aqbalayo inuu yiraahdo garoonka kama bixi karto waxaan rabaa warkayga inuu cadaado ani garoonka waa la iga reebi karaa laakiin la iga reebi karaa sharci شرعي أيوة قلنا كسماء هذا شرعي أيوة قلنا بطلان هذا شرعي أيوة قلنا هذا ملكست أو Soomaaliya. waxaan rabaa aan u socdo qaraabisalaana aan u socdo siyaasadda aan u socdo islaan ari raacayis haddii wacdo itraayay madan ku qancayn aan u tii karaa rabaan waxaan rabaa xuquuqdaas qof kasta Soomaaliyeed inuu lahaa karo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda sare ee dawladda federaalka ee Soomaaliya aan lagu halay karin xilligan inay qabanayaan doorasho dalka Soomaaliya ka dhacda isla markaana aysan u muuqan inay diyaar u yihiin xilligan hadaa fiirisid mu'assasaatka dawladda ama institutionada dawladda ama hay'adaha dawladda ma qabtaan wixii loogu talagalay waxaan ka bilaabaynaa baarlamaanka baarlamaanka maanta awood ma u leeyahay su'aasha dadka idin weydiinaa Soomaaliya inuu inta fariisto si dimuqraadi u shiro oo doodo oo waxa ay la taasoo saar awood ma leeyahay maya sax waay okay waxaan rabnaa inaan sheegno maxaa cadayna arintaas sheegay waxa cadaynaaya gudoomiye Jawaari iyo dawladdu is qabteen in baarlamaanka la koontaroolo darteeda Jawaari loo rido saas ma ogteen mise uma ogidina haddana dawladda joogta ama baarlamaanka jooga looma ogola inay shiraan oo qaraaraad qaataan dawladda waa dawladii aan ka sugaynay inay noo qaban qaabiso doorashooyinka soo socda haddaysan ogolaa karin in kismaayo la aado oo ama xaflad laga qayb galo ama loo safro aysan awood u lahayn inay sabarkaas la timaado maxay awood u leedahay dawladdan see loogu aamini karaa mustaqbalka soo socda Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo ka hadlaya dhinaca amniga ayaa waxa uu sheegay in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay faraha kala baxday in ay dagaal la gasho ururka Al Shabaab isla markaana ay ku mashquulsan yihiin waxyaabo kale amnigi maanta magaalada Muqdisho waa ogtiin iyo dalka wadan meesha uu joogo shalay waxaan haynaa xog ciidamada qaranka kamid ah in shabaab ay soo weerareen oo ay baabi'iyeen wax ka hadlaa miyaa aragteen dawladda waxa laga rabaa inay ka shaqeyso waxay ahaayeen dastuurka inay ilaaliso nidaamka geedi socodka dawladnimadana ay hogaamiso ayadoo raacaysa sharciga waxa laga rabay amniga inay sugto aniga waxaan aaminsanahay waa ku fashilanta Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa dhibaatada ka dhex jirta maamul goboleedyada iyo madaxda sare ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ee deedo dusha u saaray madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo marraba aniga arrimaha doorashooyinka madaxweyne Ahmed iyo madaxweyne Farmaajo isku haayeen aad u dhex galo laakiin hal shay aan rabaa inaan idin sheego Jubaland marka doorashada laga sameeyay aan dhaho Puntland marka doorashada laga sameeyay doorashada yaa qaban qaabiyo dawladda dhexe ma qaban qaabiso mise Puntland qaban qaabiyo ya ii jawaabi kara Puntland maxay ku kala duwan yihiin Puntland iyo Jubaland bal ii sheega labadooda sharciga oo ogolaanaya in doorasho qaban qaabiyaan doorashada say u dhacday waa laga hadli karaa laakiin labada maamul laba doorasho qaban qaabiyeen mid madaxweynuhu waa ka qayb galay waa tii Puntland midna waa diiday su'aasha labaad waxa waaya hatta haddii dawladdu ay madmadow ka qabto habka ugu haboon oo loo xalli kara ma yahay habkan maamul goboleed maanta dawladda xiriir la leh oo xura ma jiro soo beentay bal arku waa kaas sheega maamul goboleed xur ah oo go'aankiisa qaada kara oo dadkiisa metela oo qanacsan oo dawladda ay wada shaqeeyaan ma jiro Jubaland isma hayaan Puntland isma hayaan Galmudugna waxa ka socda wada ogna Hirshabeelle waxa ka socda waa ogna Baaiya Bakool waxa ka dhaca waa ogna marka yaa loo shaqeynaa dawladda ay u shaqeynayso waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo aniga waxaan ahaa qofka ugu badan oo lagu tuhmo dawladda inuu u jilcan yahay inuu u dhow yahay mararka qaar la yiraahdo xataa heshiis aan dhex maray ma aha sidaas aniga dawladda waxaan uga aamusnaa turid aan u turaayo maxaa yeelay waqti ay iga soo galay saaxiibo qaali aan ku waayay kuwa ku dhaawacmay kuwa xoolahooda ku waayay yani inay degdeg ama si khalad wax u halaaban ma rabo marka aniga waxaan ku jira dadka dhahay dawladda afartada sano loo dhaaf okay afartada sano loo dhaafo hadaysan ba ogolaa karin waxyaabaha xurriyaadka asaasiga oo dadku ay leeyihiin doorasho anaga iyaga aan wada galayno soo wada gal karnaa bal iishaaga garoonka magaalada Muqdisho waxaan u malaynaa 12 sano inuu xirraa markii maxkamaduhu furayeen sax wala la 15 sano dawladdu ku meel gaarka ah aan hogaaminayay waxay ku guuleysto ugu yaraan terminaalka inuu noqdo meel laga soo degi karo karoonka intaas iga soo gashay hadii aniga la ogolaa waayay cid loo ogolaa kara bal ii sheega